mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceergaabo ayaa dhagax dhigay xarunta xaydaam dayr cusub u yeelan doona cusbitaalka TPD ee magaalada ceergaabo, kaasoo hirgelinayso shirkadda dhismaha Calanla Construction Company, waxaana maalgeliyey xukuumadda Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo weliba gudoomiyaha shirkadda guud ee Calanla Construction Company iyo maamulka cusbitaalka TPD ee magaalada ceergaabo. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda dhismaha Calanla Construction Company Ibraahim Maxamuud Maxamed Calanle iyo weliba maamulaha cusbitaalkaasi Dr. Abokor Ciiga Cali oo soo dhaweeyey dhismahaasi. Waxa weeye deyrkan oo Ilaahay faldigii ay dowladdu ina siisay oo ayna runtii ay tiri dhisa oo ayna bidh u galnay oo tartan u galnay shirkaddu insha Allah ay ku guuleysatay. Waxaan rajaynaynaa shirkaddu horena waxbay u dhistay, jaamacaday dhistay, meelo kaloo muhiima saldhigyabay dhistay, sidii ay wax u qaban jirtay si ka wanaagsan aan deyrkan u qabanno. Waayo uu ka muhiimsan yahay deyrkani goobaha kaloo dhan, waayo dhakhtarkani innaga oo dhan buu ina anfacayaa inaynu deyr iyo waxtarkiisa kaleba ka shaqeyna insha Allah. Markaa Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryaa igu soo duceynaysaan inaan wixii lay diray wax ka wanaagsan weliba aan qabto oo aan waxba ka goosan Ilaahay idinkii. Maanta inoo sharaf ah waan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Axmed Maayirka magaalada Maayir Ismaaciil inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladda dhagaxdhiga deyrka cusbitaalka TPD degmada ceergaabo oo runtii muddo aynu daba soconnay in laynoo dhiso. Saa arkaysaan cusbitaalku uu iska dayactirnaa xagga ka dayacnaa dhinaca deyrka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo aynu u halgamaynay inaynu deyr u helo cusbitaalka si aynu dhulkiisa iyo meesha uu ku fadhiyaba aynu u ilaalino ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoogu guuleeyey inaynu dhagaxa aynu dhigno, iyadoo aynu ka codsanayno gudoomiyaha gobolka Axmed iyo maayorkuba inaynoola dhagax dhigaan. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayorka degmada ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag oo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda. Ilaahay baa mahadle deyrkan loo dhigayo qolada caafimaadka TPD-da aada iyo aada buu muhiim u yahay. Aadna waa ugu mahadnaqayna. Waana arrin loo baahnaa runtii, muddo badan ayaa dayacaysi jiray. Maanta haddii Ilaahay keenay ciddii soo deysay cidda aqbashayda, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa shirkaddu inay shirkad khayr qabta tahay, Calanla Construction, si fiicanna u dhisi doono biidnillaahi alkariim. Ayaan rajaynaynaa. Waa mahadnaqayaa marka hore bahda isbitaalka TPD-da oo Doctor Abokro horeeyo. Sida aragtaana doktorku wax badan buu isbitaalka ka qabtay, dayactir badan buu sameeyey. Xukuumadda oo ay u horeysay wasaaradda caafimaadkuna way u dhagan nuglaatay oo way la shaqeysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doktorka iyo bahdiisa caafimaadkaba. Sidoo kale waxaanu ka mara kacaynaa waxqabadadii miisaanka lahaa ee muhiimka ahaa ee dadka iyo dalkaba u wanaagsanaa ee gobollada bariga ay xukuumadda u hogaaminayay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ay u qoondeysay oo uu maanta ka mid yahay dhagaxdhigani kii isbitaalkii TPD-da ee deyrka shalafka ah lagu xidhayo oo sida bed ahaan la qiyaasay 248 mitir ah. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda iyo dardargelinta waxqabadka leh, sidoo kale wasaaradda caafimaadka, shirkadda Calanla Construction Company oo ku guuleysatay mashruucan oo tartan u gashay oo si cadaalad oo xor oo xalaala loo tartamay, iyadana waa ku kalsoonahay inay dhisayso dhisme raandhis leh oo tayo leh. Oo Xaaji Calanla waa nin volunteer aho gobolkana wax badan la qabta, dhismayaasha noocan oo kale ahna horena aanay ugu cusbayn. Khayr iyo barakaan u rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Isbitaalka TPD ee magaalada ceergaabo ayaa muddooyinkii u dambeeyay laga dareemayay sare u kac dhanka horumarka caafimaadka, iyadoo bulshada gobolka Sanaagna ay si weyn ugu soo hirato isbitaalkaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Hon Cable TV magaalada ceergaabo.